saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga iyo booliska ee howlgalka midooda afrika ee admis ayaa kulan ay la qaateen saraakiisha ciidamada booliiska dowlad goboleedka hirshabelle waxay ku go-aamiyeen in la kordhiyo dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ee ka socda deegaanada hoostaga magaalada jowhar ee xarunta maamulka hirshabelle taliyaha admis ee burundi jion kaludi niapirana oo shirgudoominaya kulanka oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhankaah kooxda al-shabaab ayaa sheegay in si wanaagsan ay isku dhaafsadeen wadahadal wanaagsan oo ku saabsan sidii isaga kaashan lahaayeen howlgalka qorsheynta howlgallada lagula dagaalamaya kooxda al-shabaab waxaan ku heshiinay in aan sii wadno kulamada noocaan oo kale ah oo aan iska xog wareysanayno sidii loo sii qorsheyn lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda al-shabaab ayuu yidhi neburani oo ku hadlayay magaca taliska amisom dagaalka ka dhankaa kooxda al-shabaab ayaa noqday mudnaanta koobaad ee admis iyo dowlada soomaaliya iyadoo dhisida ciidamada ay tani keentay in al-shabaab si xooga looga saaro deegaano dhowra oo sanado badan ay maamulayeen waa sida ay hadalka u dhigeene warka kooban ee kasoo baxay taliska aptimis howlgalka midooda afrika ayaa sheegay in ay kordhiyeen diyaar garowga laba kun oo askari looga saarayo soomaaliya marka la gaaro soddanka bisha juun sanadkan aaaxaaaanwaxa uu sheegay taliyaha in wadashaqeynta admis iyo booliiska soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada e hirshabelle ay dhab u tahay in ay arintan soo afjaraan weliba dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab taliyaha booliska dowlad goboleedka hirshabelle xasan dhicisow xasan ayaa isagana waxa uu tilmaamay kulanka inuu ahaa mid wanaagsan oo lagu xoojinayo dagaalada wadajirka ah ee lagula jiro kooxda al-shabaab ee looga saarayo guud ahaan gobolada gaar ahaan deegaanada hirshabeelle waxaan ka wada hadalnay sidii al-shabaab looga xureyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan sida aad la socotaanna waxaa socda howlgallo ka dhana kooxda al-shabaab hirshabelle waxaa la xasiliyey bariga webiga shabeelle waxaana laga saaray kooxda al-shabaab ujeedooyinkana waxaay tahay in al-shabaab gebi ahaanba laga saaro deegaanada hirshabelle waa sida uu hadalka u dhige taliya dhicisow oo ah taliyaha booliiska hirshabeelle qodobada kale ee ugu muhiimsanaa ee looga hadlay laguna heshiiyey inti uu socday kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidanka booliiska dowlad goboleedka hirshabelle lagu soo daro xarunta isku dhafka ah ee howlgallada iyo sidoo kale in saraakiisha booliska soomaaliyeed laga qeybgeliyo dhinacyada kala duwan ee booliska admis cabduqaadir maxamed c b i t v muqdisho